gudoomiyaha gobolka saaxil oo ay wehelinayaan maamulka caafimaadka wasaaradda ee gobolka saaxil iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee degmada berbera ayaa maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa adeegyada caafimaadka ee degmada sheekh. kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ah hay-adda h b a oo iyaduna aalaaba bixisa mashruucyada lagu horumarinayo isbitaalka degmada berbera. gudoomiyaha gobolka saaxil cali maxamed cilmi oo isagu ugu horeyn munaasibadda daafuray ayaa waxa uu xusay in loo baahan yahay in la dardargeliyo lana horumariyo adeegyada caafimaadka degmada sheekh ee gobolka saaxil. waxay taagan tahay in la ogaado ama loo kuulgaro oo wixii warana la ka qaato waxa jira in la ogaado, iyaguna waxay inoo wadaan ay inoo soo bandhigaan iyo waxay doonaya inay qabtaan iyo inaynu dhammaan wada indhaindhayno. waxa meesha ka taagan intii waxaan jeclay inaynu si wanaagsan u kala boganno oo waxa idinku aa war haysaanna aanu idinka qaadno xoga iyana waxa inoo sidaan aynu ka dhegaysanno. aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin iyo si fiican ee noo soo dhowaysayba. isuduwaha wasaaradda caafimaadka soomaalilan ee gobolka saaxil doctor cabdiraxiin cabdilaahi ducaale, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada berbera, caasho aadan guureed iyo xubno ka socday hay-adda h b a oo iyaguna ka hadlay munaasibaddaasi, ayaa waxay xuseen ahmiyadda uu caafimaadku u leeyahay degmada iyo in layska kaashado sidii loo horumarin lahaa. waxaynu maanta isugu imannay muhiimadda waxa weeye cisbitaalkan sheekh markii la furay waxaynu ku furnay referal health center. wuxuu u jideynayaa in laga dhigo district hospital. marka ujeeddada ugu weyn ee maanta u imanay waxa weeye in district hospital cisbitaalkan laga dhigo asaas iyo meel laga bilaabo. wax walibana waxay leeyihiin buuro badan oo aad jabinaysoo lasoo maro. marka la eego intii hore ka hadli maayo, laakiin marka la eego shaqada goobaha caafimaadka marka la eego oo baahidii biyihii iyo laydhkii iyo dhismihii iyo dhakhtarkii iyo maxay toole intii ka shaqaynaysa laysu keeno, waxa weeye haddana waxay imanaya maamul maamulkii iyo wixii haddii iyo guddidii iyo shaqaalihii haddii aanay wada shaqaynaynin, xitaa haddii laynoo dhiso 10 dabaq ama laynoo keeno 10 hay-adood way inaga kala daadanayaan. marka waxa weyn aasaaska u weyn in la isfahmo. maanta waxaan u nimi horta inaan iskiin barno, haddaan isgaranaynin hore waad shaqayseen tadaxse oo ah area program managerka africa iyo rohit oo ah country directorka, anigana waxaan ahay program managerka ee gobolka saaxil. horta dee hospitaalkan sheekh waa kan cabdiraxiim naga sheekeeyey dhakhtarkacan waxa weyaan hospitaal weyn aada u weyn oo baahideedana badan tahay, ka badan meelaha kalaan la shaqayno abdaar iyo go'da iyo lasciiddo kale. markii hore may ku jirin qorsheen inaa la caawiyo hospitaalkan, waayo sheekhan kawaytiga ayaa wax badan idin qabtay, dhismo badan keenay, qalabna keenay. marka horta qorsheena way isbedeleen markaan aragnay baahida jirta, waxaan rabnay inaan daboolno baahida jirta iyo waxaan awoodi karnaa an kusan durno hospitaalka. khaalid xasan nuur iyo weliba siciid khadar cabdilaahi, telefishinka madaxa banaan ee bulsha tv magaalada berbera.